qaybta labaad ee ay ribadu aad u gasho waxa weeye dahabka. Dahabku iyo fiddadu iyaga marka la isku iibinayo dahab dahab lagu gadayna way gashaa, marka dahabka iyo fiddada la isku gadayna way gashaa, marka dahabka iyo fiddada lacag lagu gadayna way gashaa. Dahabka marka la isku gadayo isaga dhexdiisa waa inuu isla eg yahay oo isku giraam yahay, marka labaadna inta la wada taagan yahay waa in la kala qaato. Maalan waxaa dhacda dadka dahabka ka ganacsada, waxaa dhacda dahabka celiska ah, ruuxi dahab buu soo celinaya, dahab la isticmaalay buu keenaya. Markuu dumarkii ama dukaankii dahabka iibinayay markuu u yimaado, waa loo giraamaynaya, waa loo miisaamaya, konton giraam buu noqday. Waxaa la leeyahay dahabkaagu waa celis, waa konton giraam, soddon giraam oo cusub buu kuu gooyaa. Soddon cusub qaado, konton giraam oo celisana waa laga qaata. Meesha maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dahab dahab lagu gaday oo he oo kala badan. Wahada caynu riba, waa riba lafteedii, waa ribadii oo mutaxawa. Sida saxdii maxay tahay? Sida saxdii waxa weeye dahabkan celiska ah ayaa suuqa laga qiimeynayaa, waa la lacagaynayaa. Kontonkaagii garaam ee celiska ahaa waxay u dhigantaa $1,000. Lacagtaadii $1,000 ahayd, dahab cusub waxay kuu goysosiisa marka. Waa in dahabkii la lacageeyo, lacagtiina marka kadib dahab kale lagu iibsado. Laakiin labadii dahab oo kala badan in laysku gadaayo waa ribo, laan dahabka marka laysku gadayo waa shuruudii lacagtoo kale u leeyahay. Isaga asalka lacagta ah waa inay isla egyihiin labada dahab, waana in meesha lagu kala qaato. Waa wakadalika fidadii dahabka marka laysku gadayo way kala badnaan karaan, laakiin waa in meesha lagu kala qaato, oo lacagihii kala duwanaa oo kale kala jinsigaabay la mid yihiin. Ayib, taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana dhacda dahabka marka laga ganacsanayo, shardi waxa abaynu nidhi dahabka marka lacag lagu iibinayo, iyadana lacagta iyo dahabku way kala badnaan karaan, laakiin dahabka la iibinayo lacagtiisa waa in la qaato oo meesha lagu kala qaato. Hadday lacagtaasi dayn noqoto waa ribo, ama qaar ka mida dayn noqday. Matalan waxaa dhacda dahabka waa laga iibinayaa, gabdhaha inta badan dumarka isticmaala, dahabka waa laga iibinayaa, lacagtii kuuma dhammaystirna, qaar baa lagaa sii qaadaya, inta kalena dib ka keen baa lagu leeyahay. Ama dahabkiiba qaado isticmaal, laakiin lacagtiisii dib iiga keen, waa ribo. Laana waxa weeyaan dahabku iibkiisu dayn ma galo, iibkiisu dayn ma galo, kash waa isii oho. Haddii dayn ay soo gasho, khalaas riba lagu dhacay. Marmarka qaarkood waxay sameeyaan si loo yara xeeladaysto ayaa waxaa la sameeyaa, kii dahabka iibinaya wuxuu leeyahay dahabka waan sii haynayaa, lacagtana qaar baan kaa qaadayaa, in yar in yar usoo dhammaystir, korba waxaad keesha keen, dahabkuna wuu kuu oolaya, aduu kuu oolaya, lacagta soo yar yare. Markaad lacagta dhammaystirto ayaa dahabka ku siinayaa, iyaduna waa ribo. Sabab maxay tahay? Dahabkan waa la kala gatay, ruuxanu meesha u yaallaa, lacagtiina qaar baad dambaysa, lama wada bixinin oo lama kala qaadanin, waa caqdi dhacay, lacagtiina qaar ka mida dib laga bixinayo, mana ahayna waxay ahayd kaash in lagu kala gato. Saas daraaddeed waa ribo. Si kaas waxoogaa ay uga xeeladaystaan ba waxay sameeyeen mararka qaarkood, waxay sameynayaan kii dahabka iibinaya dukaanlaha ahaa ayaa wuxuu leeyahay, si aan ribada uga dhuumanno oo ribada uga xeeladaysanno, lacagtii dahabka aad ku iibin lahayd anaa ku dayminaya. Yaa, lacagaan ku dayminaya. Dahabku waa meeqa? Waa $500. $500 waata waa dayn, dahabka igaga iibso. Waa daymiyey, kadibna dahabkii buu kaga iibsaday. Middanaaba ka khatarsanba wixii hore dhan. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax weeyaan ribada si cad in loo galo
iyo in loo xeeladaysto waxaa dembi weyn in loo xeeladaysto. Xeeladaysi waay dayntani woo bixinaysid, ruuxan ixsaan uma samaynaysid, adaa ku danaysanay suusaas maaha. Midda labaad weeye waxay xambaarsan tahay beec iyo dayn isgalay waay oo haddana isku xidhan. Xadiidka nabiguna wuxuu leeyay sal alay wasalam, laa yaxillu salafun wa beyc, beec iyo dayn laysku xidhay oo shardi laysaga dhigay nabigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay daynta looguma talagelin wax laga ganacsado, dayntu waa baab ixsaan iyo samafal waay, wax wax laga helo nafci kaasoo gala ma aha. Qaababka loo xeeladaysto ayay ka mid tahay. Xadiidkaana waxaa wariyey xadiidka cabdillahi bn cumar bn caas, shantaasoo saaray.